waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada golaha shacabka inay ku buruwaraagsanaadaan. Weli waxaa socda shaqooyinkii golaha shacabka, way socdaan shaqooyinkii golaha shacabka way socdaan. Halkan waxaan ansixinay sharci doorashada lagu geli lahaa 2021-2022. Weli qorshihii doorashada wuu socdaa. Ilaa qorshaha doorashada ay dhammaystiraan dowlad goboleedyada iyo hay-adaha kale oo federaalka oo u xil saaran qabashada doorashada, baarlamaanku wuu shaqaynayaa. Waxay la mid tahay dadka qaarkood waxaan u malaynayaa inay u fikirayaan xafiis markaa fadhidid oo adigu mas-uul ka tahay xafiiskaas, ilaa uu yimaado qofka xafiiska kaala wareegi lahaa oo xafiiskaas shaqadiisa qaban lahaa, xafiiskaasi inaad fadhidid oo shaqadii aad sii wadid waaye. Taasaa dowladnimada ah. Caalamka kamana jiro institution jira weliba baarlamaan oo shacabkii matalaya, aydan baarlamaankii kale uusan imaan oo shaqada lagala wareegin uu iska kala tago. Waxaan idin sheegaynaa halkan annaga waxaan ka ansixinay in golaha shacabka ama baarlamaanka uu joogi doono ilaa uu ka yimaado baarlamaankii beddeli lahaa. Muddadaas baarlamaanka uu joogana shaqadii la rabay waa inuu qabtaa saddexdan hay-adood oo ah hay-adda sharci dejinta, hay-adda fulinta iyo cadaaladda ama garsoorka. Saddexdaas hay-adood waa saddexda hay-adood ee dowladdu ay ku dhisan tahay. Midkood hadduu meesha ka maqnaado, taas micneed waxaa waaye dowladii ma jirto waayo. Marka waxaan idin sheegaynaa xildhibaanada inay soo xaadiraan, markay soo xaadiraan kadibna ay fadhiyaan ilaa shaqadooda ay ka dhammaysanayaan. Waajibaadaa saaran muddo xileedka baarlamaankan wuxuu dhammaanayaa bisha Diseembar 2027-deeda. In laba meelood oo meel ka mid ah baarlamaanka kale uu diyaar ahaado, haddii diyaar u ahaan waaye ma la kala tegayaa? Marka su-aalaha la isweydiina, ilaa hay-addan hay-addii beddeli lahayd ay ka imaanayso baarlamaankan uu shaqaynayaa. Xildhibaanada halkan fadhiya golaha shacabka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Xildhibaanada qaarkood 9:00 subaxnimo halkan soo fariisteen, ilaa hadda way fadhiyaan. Waxaan u sheegaynaa guddiga joogtada ah berrito shiraan leenahay guddiga joogtada, ajendana wuxuu ku saabsan yahay isla arrimaha aniga aan ka hadlay. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii lamid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaano, ku xirnow IBS Bank.